ilaa 200 oo ruux oo isugu jira haween iyo rag ayaa ka faa'iideysay deeq gargaar ah oo lacageed oo maanta Hormuud Foundation Islaam Bangi ay gaarsiyeen dad danyar ah oo isugu jira kuwa baahiyaha gaarka qaba oo laga soo kala xulay qayb ka mid ah gobolka Banaadir. Munaasabadan oo deeqda lagu qaybinayo ayaa waxay ka dhacday xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaana ka soo qayb galay mashruucyada ka socda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Haweenka socda gobolka Banaadir xildhibaanka ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madax ka socota shirkadda isgaarsiinta Hormuud, ugu horeen ayaa barnaamijka waxaa daafuray Roodo Xaashi Yuusuf oo ah xubin ka tirsan wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka. Anoo ka socda wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, barnaamij aan soo abaabulnay oo inaga caawiyeen hay'adda Hormuud Foundation iyo gudoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir iyo xildhibaan Ciro iyo sidoo kale gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Banaadir. In barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay mucaawinaad aanu ugu talagalnay in bisha barakeysan ee Ramadaan, in dadkan la caawinayo cadadkooda waa 200 oo qoys, waxay isugu jiraan bulshada ka socota in kaamamka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Mudane Cabdikaafi Maxamuud Makraan iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwa Jawaahir Baarqab ee xildhibaan Caasho Koos ayaa sidoo kale goobta si wada jira uga hadlay iyo uu ka mahadceliyay deeqdan Hormuud Foundation Islaam Bangi ay gaarsiiyeen dadkan xilli u baahnaayeen. Waxaa sharaf noo ah oo runaantii aad iyo aad muhiim noogu ah dadkan aad u jeedaan oo maanta caawinaadda ka helay Hormuud Foundation oo wasaaradda haweenka iyo gobolka Banaadir qaybta haweenka ay hoggaaminayeen. In aad dareemi kartaan waa bil Ramadaan, waa 10-kii dambe, waa maalin sadaqadu ee runaantii qofkii baxsada miisaanka akhiray u fuuleyso. Waxaan ugu mahadcelinaa 200 oo danyarta ah oo laga soo kala xulay kaamamka iyo meelaha aadka runaantii u danyarta ah, in maanta Hormuud Foundation ay ugu deeqaan lacago ay ku maareyn lahaayeen xaqal ciidkooda ambi kale caruurta guriga u joogto haddii aalad kirooyinka inay iskaaga baxshaan. Maanta waxaa halkan waxaa la bixinayo waxa weeyaan waxay ugu talagaleen ummadda muslimiinta ah ee walaalahooga ee baahan. Ilaahay casiiska baahida tira, laakiin alxamdulillah rabbil caalamiin Hormuud intaan arkayo bisha Ramadaan khayr bay shaqaysteen. Ilaahayna ajar ha ugu bedelo wasaaradda haweenka iyo horumarinta reer wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Iyada lafsirkeedu dadaal bay ku jirtaa, Ilaahay idinkii dadaalkeedana Ilaahay la garab galo. Mar kale iyadoo Hormuud Foundation 10-ka bisha Ramadaan iyadoo u dambeysa ay tahay, maalmihii khayrka badnaa weliba lagu jiro, sharaf ay noo tahay iyadoo wasaaraddeena haweenka, gudoomiyaha Hormuud Foundation, shirkadda Hormuud ama Hormuud Telecom hadday noqoto kuwa wax dhisaya bridge isku soo wada duub. Hormuud waa samafalayaal ummadda Soomaaliyeed u adeega. Waxaan aaminsanahay waa dad dadka u shaqeeya, wixii dadka ay ka qaadaan dib ugu soo celiya. Marka dadkay u shaqeeyaan kama shaqaystaan, ee way noo shaqeeyaan. Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay madaxda Hormuud Foundation Abdullahi Nuur Cusmaan, isagoo sheegay in dadaalada Hormuud Foundation ay dadka baahiyaha gaarka qabay dadka liitay ku gaarsiinayso si labalaabi doonaan, isla markaana ay garab taagan yihiin dadka barakacayaasha iyo dadka kale ee liita. Barnaamijkan waa ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo lagu gaarsiinayo gargaar ama kaalmo 200 oo ka mid ah danyarta ku nool magaalada tan Muqdisho oo aan taageernay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaan idinkala soo qayb galno. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyo taxane ah oo soo socday usbuucyadii lasoo dhaafay. Manahan markii ugu horreysay oo in ka mid ah dadka nugul ama u baahan in la taageero Soomaaliyeed aan ka geysano. Dabcan jimcadii hadda daraadeed, jimcadii ka horreysay waxaan joognay halkan, ayadoo sidoo kale munaasabad tan oo lamid ah kaalmo lagu gaarsiinayay in ka mid ah bulshada oo u badan mataqaanaa dad mataqaanaa danyar ah oo haween ah. Sida ay wasaaraddu noo sheegtay, dadkan oo laga soo xulay qaybaha kala duwan ee gobolka Banaadir hadday noqon lahaayeen barakacayaasha iyo dadka ku dhaqan magaalada intaba, waxaan u rajaynayaa Allah subxaana wa tacaala inuu mataqaanaa idin barakeeyo sadaqada lacagtan kaalmada ah.
shirkad hormud ugu talagashay inay ku caawiso dadka Soomaaliyeed xilliga adag ee lagu jiro. Ugu dambeyn dadkii ugu badnaa ayaa ka faa'iideysay deeqdan ay Hormud Foundation Islaam Bank ay gaarsiiyeen dadka dhibaateysan xilligan ugu baahnaa. Wallahi inaan dhergo. Inaan dhergay. Baahida ka baxay. Bisha sarrabalaan aga baxay. Ani ilmahayga oon dhergnay. Baahidi aan ka baxnay. Hormud ugu duceynay. Habib Ibrahim xalane. Hawaye deeqda maanta la siinay ma sha Allah waa $100 ilaahay wixii soo dhiibay booskii kasoo bixiyay Allah u buuxiyo hawaye bil sabran lagu jiray wax badan ino tareysa ilmaan dhar ugu badan ina anaga wax ku gadanayna maanta ku faraxsanahay ani qof Soomaan oo baahan waahay ani waa u duceeyay Hormud qeyr Allah si calna Allah qabto ha wallahi ku afraan ani waan u duceeyay Maahan markii ugu horeysay deeqaynkan oo kala ah inta lagu guday jiro bisha barakeysan ee Ramadaan shirkadda Hormud Foundation Islaam Bank ee gaarsiiyeen dad u baahan deeqdan Cabdiraxmaan Kambaal Somnius TV